Cabdisaha waxaan hadda taagnahay xafiiska ra-iisul wasaaraha hortiisa marka dadkii odayaasha ahaa iyo cuqaashii culimadii mutacallimiintii haweenkii dadkii lasugu yeedho oo dhan baa maaragtay ii wada muuqda marka shirkan saaka la galay 3 saac ama 9 subaxnimo cudasay u taqaano waxaad moodaysay shirku in uu dulucdiisu ay tahay in laisbooqdo oo laiscafiyo marka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii waddankan Ethiopia madaxweynaha cusbaa iyo weliba gudoomiyaha xisbiga ayaa ka hadlay sidoo kalena waxaa ka hadlay dad aan ku gaasay wiilaan 5-3 ruux ayaa ka hadlay iyagoo maartay dhibaatooyinkii deegaanka soo maray iyo siyaabo kala duwan u fiirinay ayay ka hadleen mar haddii halka lagu soo bandhigay dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray haatanna lagu baaqay in la iscafiyo marka laga soo tago hadalladaas muxuu ahaa nuxurka shirkan loogu yeeray iyo waxa ka soo baxayba cadista horta dadweynuhu taariikh dambe dib u raaceen oo dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray ah oo dhinac walba saameyn oo dhinac diineed iyo maaragtay dhinac dhaqaale iyo dhinac jildin iyo dhinac xuquuqulisaanba leh dhibaatooyinkaas oo dhanna waxaa geystay bay dadku isku raaceen jinamadii maaragtay tigreeg ahaabaa geystay marka hadda kadib ma rabnabay ra-iisul wasaaraha hortiisa ka dhaheen dhagaxna lagu soo tuuray ma rabnay dhaheen dowladdan hadda cusubna ma rabnay dhaheen waxaad u yeedhiseen inay nagu maamusho ma rabnay iskana noo madax banaaya bay maaragtay carabka aad dadku u qaleen marka ra-iisul wasaaruhu arrintaas isagoo ka falcelinaya ayuu in badan kala hadlay inaa laiscafiyo inay waxaasoo dambe ayna dhacaynin dowlad deegaanka soomaaliduna waddankan Ethiopia u yahay deegaan muhiim ah oo dad ahaan iyo maaragtay dhaqaal ahaan iyo juqraafi ahaanba waddankaasi waddan muhiim u yahay dadkiisana dad wanaagsan oo la dhayalsan kara inayn ahayn ayuu halkii ka cadeeyey marka cadsidaha 15 daqiiqo ayuu ra-iisul wasaaruhu hadlayay 15 daqiiqo wuxuu ka hadlay ceelka shidaalka oo keliya marka astaxa wuxuu yidhi dahabka oromiya ama gambeella ama birshaanku laga soo saaro Ethiopia oo dhan buu maaragtay u yaalaa nacsigiisu shidaalkana Ethiopia oo dhan ayuu yaalaa buu nacsigiisu laakiin waddanka Mareykanka mar aan joogo oon 500 idhi arrintu saas aanu dhigamayn ahayn ayuu yidhi agaarka shidaalka dadka ka faa'iidaysanaya 5 aanu talagalay iyo dadka barakacay ee xoolaleyda ahaa marka wax walbana dastuurku idinku qoran yahay buu yidhi madaxweynaha dowlad deegaanka cusba ayaa isaguna qaatay hadalkii wuxuuna sheegay inuu qoraalka dastuurku ku qoran xagga shidaalka ra-iisul sheegayo una aad u akhriyin laakiin arrinta lafteeda wixii ku qoranba waa iskaga dabatay karaa buu yidhi isagoo u hadlaya in si nacfi badan deegaanku u helaan aanan la odhan karin dastuurka waxaasi waxaasaa ku qoran